dowladda turkiga ayaa sharaxaad ka bixisay heshiiska ay la gashay soomaaliya ee dhanka iskaashiga difaaca badda iyo dhaqaalaha heshiiskan ayaa waxaa uu ku qotomaa in dowladda turkiga soomaaliya ay ka gacansiiso difaaca badda muddo ku siman toban sano heshiiskan ayaa waxaa dowladda federaalk soomaaliya mar ay faahfaahin ka bixineysay waxay sheegtay in uu noqon doono ama uu noqon karo mid lasii cusbooneysiya warka ka soo baxay turkiga ayaa lagu sheegay inna dowladda eh turkiga ay marwaliba diyaar u tahay in ay caawiso dowladda federaalk soomaaliya waxaana ay sheegtay in heshiiskan looga golleeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhinaca difaaca ee turkiga iyo soomaaliya haddii ay naga codsato soomaaliya waxaa gacan ge ka geysan doonaa dhanka amniga badda waxa aan ka caawin doonnaa sidii ay u horumarin lahayd awooddeeda si ay ula dagaalanto falalka sharci darada ah iyo kuwa aan caadiga ahayn ee ka socda baddeeda ayay yiraahdeen mas-uuliyiin u hadlay wasaaradda gaashaandhigga turkiga turkiga ayaa aada u daneynaya in soomaaliya ay noqoto dal cagihiisa ku taagan dhisan militari ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan si soomaalida ay awood ugu yeeshaan inay noqdaan dowlad sal adag da oo dalkeeda waa barigeeda iyo baddeeda difaacan karta turkigu waa waddan saaxiib dhow la ah soomaaliya taageerana dowladda federaalk ee soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadku marku ahaa akunoakii waxaa soomaaliya uu ku leeyahay xerooyin milatari oo uu ku tababaro ciidamada dowlada federaalk soomaaliya isaga oo qeyb ka ah mashaariicda horumarineed dowladda federaalk soomaaliya ayaa u aragta heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha badda oo ay la gashay dowladda turkiga mid taariikhi ah oo kusoo aaday xilligii loo baahnaa maadaama turkiga uu awood u leeyahay in soomaaliya uu ka gacansiiyo dawladda sidii ay u difaacan lahayd baddeeda intarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afarunal يبقى العرض دقيقة أو أه وهذا هذا البلاشة